subax wanaagsan dhageystayaal meel waliba aad joogtaan iyo waliba maqalka iyagu idii soo gaaray kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn qodobada aad ku maqli doontaan warka iyagana waxa ka mid ah dawladda Soomaaliya oo warka soo saartay weerarkii lagu qaaday xarunta diyaaradaha dalka Turkiga suxufiyad qurba joog ahayd oo lagu dilay beere ku yaalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ansixiyay heshiis lala galay dalka Tanzania madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka taleefoonka kula xiriiray dhigiisa dalka Turkiya dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dowladaha Sacuudiga iyo Iran oo wadajir u sameeyay dhoolatoos ciidan soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Mar kale subaxnimo wanaagsan dhageystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah 24ka bisha 10aad ee October sanadka 2024 kuna soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadana waxay idii warrami doonaa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday xarunta diyaaradaha dalka Turkiga. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya. dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa luuqad adag waxay ku cambaareysay weerar gaxiso isla markaan lagu qaaday xarun diyaarada lagu farsameeyo oo ku taala gudaha waddanka Turkiga, kaas oo markaasi geysay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. dowladda federaalka ee Soomaaliya warka ka soo baxay waxaa lagu yiri waxaan tacsi tiraanyeen la u direynaa qoysaska dhibanayaasha annaga oo garab taagan shacabka iyo sidoo kale dowladda waddanka Turkiga xilligan adag. weerarkan argagixisada ah ma ahan oo keliya mid ka dhana Turkiga, balse waxa uu dharbaaxa ku yahay nabadda iyo sidoo kale amniga caalamka. argagixisada nooc kasta oo ay tahay waxay khatar ku tahay xasiloonida dalalka iyo badqabka dadka oo dhan. Soomaaliya oo muddo dheer dagaal kula jirta argagixisada si qoto dheer ayay ula damqanaysaa walaalaheena Turkida ah, waxayna la wadaagaysaa murugada. waxaan bogaadinaynaa jawaabta degdega ah ee ciidamada amniga Turkiga, waxaana ku kalsoonahay in kuwa mas-uul ka ah la xisaabtami doono. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa go'aankeeda ah inay sii wado wada shaqaynta ay la leedahay Turkiga iyo beesha caalamka ee la dagaalanka argagixisada. iskaashigeennu waxa uu ka xoog badan yahay intii hore, waxaana uu ku dhisan yahay qiyamka aan wadaagno kalsoonida iyo sidoo kale u heelnaanta nabadda. xilliyadan adag, Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay mideeyaan dadaalada iskaashiga si looga hortago dhibaatooyinka argagixisada caalamku hayso. wadajir waxaan u xaqiijin karnaa in ficilada noocan oo kale ah aysan wiiqi doonin go'aankeena ah inaan ilaalino dadkeena iyo sidoo kale nabadda caalamka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kuna wajahnaa dowladda waddanka Turkiga. aad buu mahadsanahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. markana saxafiyad qurbajoog ahayd ayaa lagu dilay beer ay ku lahayd degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose. Amuna Cabdullaahi oo ahayd saxafiyad Soomaaliyeed oo 10 sano ku noolay dalka Sweden balse sanadihii u dambeeyey dalka waa markaasi deganayd ayaa toddobaadkan lagu dilay beer ay ku lahayd meel u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose. sida wararku ay sheegayaan, 2 nin oo wejiga soo duubtay ayaa Amuna ku dhex dilay beer ay ku lahayd, welina lama oga sababta loo dilay iyo cidda dilkan ka dambeysay. haddaba si aynu wax badan uga ogaano, Axmed idaa waqaca oo horay uga soo shaqeeyay idaacadda BBC-da isla markaana wax badan ka yaqiinay ayaa ka sheekeynaya waxyaabihii uu ku yaqiinay Amuna Cabdullaahi oo lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose. Amuna Cabdullaahi ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, gacanka xaqtaran ayaa dishay. muddaba waxay ka shaqeynaysay Radio Sweden qaybta afka Soomaaliga, halkaas oo ilaa iyo maamulo ka gaartay wariye ka ahayd.
dhalinyaro badan ayay soo gacan qabatay oo ay tababartay oo meenada saxaafadda ay ku tababartay sidoo kale to afka Swedishka muddo maadaama ay Sweden ay degdeed oo afka Swedishka si fiican ugu hadlaysay waxa ay turjumaan waxbarashada ilaa heer jaamacadeed ayay ka gaartay waxay ugu maqalaa inay xataa mar macallin jaamacad ay ka ahayd inkastoo aan hubin kadibna waxay go'aansatay inay waddankii dib ugu laabato oo Soomaaliya ay tagto halkaas anigu intaan hubo guri ayay ka iibsatay kadibna afgooyay u wareegtay beero ayay ka samaysatay maaragtay ceelal ayay halka ka qoday dad ayaa halka ka shaqaynayay la shaqaalaysiiyey oo maaragtay mushaar loo qoray ilmo masaakiina ayada dhimashadeeda ka sokow dad kale ayay gacan qabatay oo mashaariic horumarineed oo dowlada la rabay inay sameeyaan ayaa halka ka hirgelisay oo dad ayaa u shaqaynayay nasiib darro markii ay go'aansatay caqligeeda iyo fikraddeeda iyo aqoonteeda inay waddankeeda dib ugu soo celiso iyadoo beerteedii dhex joogta ayaa laba nin oo hubaysan ayaa si xaq darro ah halka ugu diray isla beertii ayayna ku dhimatay noloshayda oo dhan waan aqinay ilaa iyo markii aan aqligeystay ilaa iyo maantay oo ay dhimatay oo gacan ka xaq daran ay dishay waan aqinay amuun cabdullaahi maxamed aad iyo aad ayaan u aqiinay asxaab ayaan ahayn dad isku xiran ayaan ahayn qof aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd runtii intii aan garaasaday waan aqiinay gabadhaas waxay ahayd qof farxad badan qosol badan aadan arkin iyadoo xanaaqsan waxay ahayd qof jecel inay waalid ku noqoto oo markay ku aragto kula talinaysa ku sheegaysa ku hagaysa jecel in ay dhalinyarada gacan qabato maaragtay hiil iyo hooba markay dibadaha ka imaanaysa hadiyad ku keenaysa markay ku aragto kugu dhoola cadeynaysa shaqada aada hayso kugu dhiirigelinaysa ayay runtii ahayd qof aad u farxad badan oo farxaadiya oo dabeecad wanaagsan ayay ahayd runtii dhinaca kale igraan calikaar oo ay soo wada shaqeeyeen allaha u naxariistee amuuna cabdullaahi ayaa waxa ay iyaduna ka waramaysaa wixii ay ku taqiina allaha u naxariistee amuuna oo lagu dilay degmada afgooye igraan calikaar oo ka mid ah dadka ay soo wada shaqeeyeen isla markaana degan magaalada gothenburg iyo dalka sweden ayaa sharaxaysa amuun waxaan isbaranay markii la furay raadiyaha sweden wax yar kadib idaacadda afka soomaaliga qaybteeda waxaa la furay sanadkii 2002 laakiin wax yar uun dabadeed baan isbaranay markaa kadibna waxaan ahaa wariye gobolka anigu aan ku suganahay ee gothenburg uga soo warama amuun markaas ayaanu isbaranay amuun inkastoona idaacadda radio sweden aan isku baranay qaybteeda afka soomaaliga iyadoo tafsiri ka ahayd gabadhii ugu horreysayna ay ahayd oo meeshaas ka howlgasha laakiin amuun waxaa ka horreeyey oo ay ahayd daadiye barnaamij oo local t v ah oo markaa isaguna xaruntiisi way ahayd stockholm caasimada sweden dabcan iyada ayaan ahayd qofkii ugu horreeyey oo barnaamij ku baxa afka soomaaliga muuqbaahiye ah oo local t v oo laga daawada magaalada qoftii aasaastay oo samaysay ayay ahayd allaha u naxariistee amuun cabdullaahi oo saxafiyad soomaaliyeed ah ayaa toddobaadkan waxaa lagu dilay deegaan hoostaga degmada afgooye halkaasi oo la sheegay inay ka tiliyaan ururka al-shabaab hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda aadamaha ee sweden iyo sidoo kale warbaahintu waxa ay aada u raadinayeen in ay helaan xogta ku saabsan cidda dishay sababta loo dilay iyo sidoo kale marxaladan ay haatan soo korortay ee allaha u naxariistay amuuna cabdullaahi halkaad weli inagala socotaana waa hiraaweyn markana golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis lala galay dalka tanzania dhaqana khaliif cabdi ayaa warbixinta warkani soo koobaya golaha wasiirada xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo caawa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey heshiis safgarad oo u dhexeeyey dalalka soomaaliya iyo tanzania heshiiskan ayaa ku saabsanaa iskaashiga difaaca labada dal shirkan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan waxaana ka mid ahaa warbixino la xiriira amniga halka uu marayo qorshaha isbeddelka qaranka n t b jihaynta warbixinta canshuur qaadista ee dalka laga dhaqangeliyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa khadka telefoonka kula xiriiray dhiggiisa dalka turkiya warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga muuse cali xarow
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa qadka taleefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka turkiga rajab dayib erdogan uguna tacsiyeeyay muwaadiniintii ku guuliyootay weerarkii ka dhacay ankara madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay la qaybsanayaan xanuunka iyo sidoo kale murugada walaalahooda dalka turkiga isagoo eebbe ugu rajeeyay caafimaad degdega dadkii ku dhaawacmay ah weerarkii baahlnimada ah ee ka dhacay xarunta warshadaha ee magaalada ankara madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa shacabkii dowladda turkiga ku adkeeyay inay midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhacdooyinka noocan waxauna alla ugu baryay muwaadiniinta turkiga ee ku nafwaayay qaraxaas in alluu u naxariisto samariya imaanna ka siiyo eheladoodii sidoo kale dowladdooda mahadsan yahay muuse cali xarow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya halka aad weli inagala socotaana waa hiiraan weyn markana dibadda ciidamada badda iiraan iyo sacuudi arabiya ayaa dhoolatus wadajir ah waxay ka samayn doonaan badda sida uu ka sheegay telefishinka dowladda iiraan taliyaha ciidanka badda ee iiraan shahram iraani arrintani ayaa waxa ay ahayd dhacdo muhiim ka dhigaysa in ay tahay calaamad muujinaysa sida yar ee labadan dal ee mar cadow isku ahaa ay isu soo celiyeen isla xiriirkooda islamarkaana ay isku soo dhawaadeen toddobaadkan ayaa wargeyska new york times waxa uu baahiyey maqaal dheer oo ciwaan looga dhigay isbahaysiga bariga dhexe oo ay ka maqan tahay israa'iil wargeysku waxa uu sheegay wixii ka horreeyay 7 October sanadkii hore in uu socdo dadaal lagu raadinayo xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara israa'iil iyo sacuudi arabiya markaasi oo ay go-doon la kulmi lahayd iiraan balse wixii ka dambeeyey dagaalkii gaza waxaa dhismay xiriirka riyaad iyo tahraan oo markaasi meesha ka saaraya israa'iil iyada oo sarkaal sacuudiye ah oo markaasi sarkaal sacuudiyaan ah uu ku dhow boqortooyada uu sheegay wargeyskan in labada dal ay marayaan hab ay isku tijaabinayaan daacadnimada xiriirkooda haddii dhinaca iiraan laga helana iskaashiga dhabta ah marka sacuudigu waxa uu soo bandhigi doonaa iskaashi iyo xiriir wadaag oo labada dal ah iskaashiga sacuudi arabiya ay waa markaasi la yeelanaysa iiraan ayaa sidoo kale waxa uu meesha ka saarayaa cabsida ay boqortooyada khaliijka ay ka qabto in ay dhibaato kala kulanto kooxda iiraan ay taageerto oo ay ugu horreeyaan xuutiyiinta dalka yemen oo hadda markaasi horumar ka sameeyey xiriirka labada dhinac waxaana uu dhabarjab diblomaasiyadeed ku yahay maraykanka gaar ahaan maamulka baydhan ee dimuqraadiga isku dayada ay heshiiska taariikhiga ah ay ku dhex dhigayaan tel aviv iyo riyaad maraykanku waxa uu ku guuldaraystay joojinta dagaalka gaza waxaana uu markaasi burburisay diblomaasiyiinta awoodda u lahaa ee bariga dhexe hadda sacuudigu waa markaasi ku adkaysanayaa keliya inuu xiriir diblomaasiyadeed la samayn karo israa'iil marka ay aqoonsato dowlad falastiin ah ee caasimadeedu ay tahay bariga qudus taasi oo aysan doonayn dhinaca tel aviv tel aviv ee weli xaaladu waa ay adag tahay waxaana ku socda gantaalo laga soo gamaya dhanka xisbullah xisbullahida dalka lubnaan ayaa sii wada weeraradooda ka dhanka ah israa'iil magaalooyinka xayfa iyo sidoo kale tel aviv ayaa waxay noqdeen bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee kooxda xisbullah gudahanba warkii subaxnimo aad kala socoteen hiiraan weyn ayaa intaasi ku idil subaxnimadan waxaa soo saarinta iyo timinta iska lahaa cabdiraxmaan macalin muuse farsamada muuse cali xarow tan iyo kulanti dambe nabadgelyo wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda hiiraan weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah www.hiranweyn.com ama hiranweyn.net radio hiranweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka